وإن قريان أي بنانين dad fara badanna way soo weydiiyeen maalmahan oo dhan arrinkiisa mar haddii su-aashu ay fara badatay waxaan isku dayay anigoon cidna ka waraysan bal inaan anigu si toos ah u ogaado aan cidino dhaxay waxaan daawaday fiidiyowyada laga duubay ee YouTube-ka ku jira sidoo wuxuu akhrinayo sidoo wuxuu cilaajinayo sida waxyaabaha uu ku hadlayo uu sheeganayo aniga markaan arrinkaas sameeyay waxa ii muuqday 17 mukhalafo oo shariicada islaamka quraanka iyo sunnada khilaafsan oo ninka cilaajkiisa ku jira baalahan dadku ay ku wada xidhiidheen iyadoo carabiya baan ku qoray laakiin iyadoo Soomaaliya magaalada Wajaalo habeen dhaweyd dacwadan ku tagay oo la iga weydiiyay xadara dumarka mooyaane halkan ka hor kagama hadal walaalayaal sixirku waa jiraa ishuna way jirtaa jinku dadka inuu durayana waa jirta in la iska cilaajiyo la iska daweeyana waa sharci wama anzala Allahu daan illa wa anzala lahu dawa dawada u weynina waa quraanka iyo ducada ilaahay subhanahu wa ta'ala wuxuu wa nunzilu min al-qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahma quraanku inuu dawo yahay ilaahay subhanahu wa ta'ala sheegay nabiguna in la isku daweeyo quraanka iyo ducada waa inoo sheegay ruqyada nabigu waa sameeyay umadana waa u sheegay waa ku dhiiri gali la baasa birruqa ما لم تكن شركة رقيته قفك إن قرآن أما الدعاء لغو تفا دبي الدم بمالها مر هذا شركة كما رنتها يقول النبي عليه الصلاة والسلام لكن تموهم كواين لو قادوا أن الرقية عبادة رقيته إليتها عبادة تفتانك قفك قرآن يدعاء لغو تفايا عبادة داسي وإن لقى إلالية ديارات وإن لقى ديجن محل التجارب تجربة لما تقلين كرو طبيغا ماديغا اما كيميكادا نقدا اما كعشابتا نقدي تجربه كسودا لكن طبيغا الشرعيغا قفك ان لو علاجيو قران iyo duco waa tawqiif isagu wax tajriba ay gali karta ma quraanka dadka marka lagu akhrinayo waxa la sameeyaa ruqya la raada ruqya waa maxay ruqya waa qiraa'ah معها نفث وقراءة تفتان الله صعبة وقفك مريض كه قفك أنت قرآن كأخريه ما الدعاء أخريه تفكي سو جارايو هرت تاسمة شرتون وذات كاسم كريفون بو من الله فرديا أنت أصاب بقول وقف بل مرك قار كوت تركب بدن أي جرون لو حريي سمع عدوى وين والله دقي هل كاسو مركا آيات أما دور آيات وكأخريه تيفيدا قاركودنا waxaan ka arkay mikrofoonku ku tufaya mikrofoonka waxaana la rabay tufriinku inuu dadka gaaro horta ruqyaba noqon mayso mar hadaanad quraanka aad akhriday qofkii mariidka aad ku akhriyeysay tufkaagu aanu gaarin waxa ruqyaba lama yiraahdo culimada islaamna ruqyo ma yaqaaniin marka isku daweyntii quraanka waxba ka khaldan taas waa mid talabaad quraan akhrintu aad iyo aad bay ugu yartahay aad bay ugu yartahay quraan akhrintu hadalkiisa kale iyo sheekada dadka jinku uu ka hadlayo uu la sheekaysanayo wax weydiinayo ayaa aad iyo aad uga badan quraan akhrinta wax qarsoonna maaha qof walba YouTube ka galo bal adiguba keek wad arki doonta indhaagaad ku arki doonta qofka mucaalijka dadka quraanka ku akhriyaan waa inuu hagar baxo dadkii quraan ku akhriyo arrintaana waa inuu u sabro in aayad la akhriyo oo kadibna aayadii kelmad laga soo qaato kelmad laga soo goosto oo kelmadaas oo qura lagu celceliyana iyaduna waa arrin saddexaad oo shariicada khilaafsan waxaana aad ugu badan inuu kelmad qura ku celcelinayo sixir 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 bal mararka qaarkood aayadda wuxuu ka soo goynayaa in macnaha bedelaysa hadal kale isagu leeyahay uu ku darayaa dabeetana meeshii waxa ka soo baxay waxaan quraan baahayn culimaduna waxay yiraahdaan qof marka quraan lagu akhriyo waxa shardiya qadarka quraanka ah ee qofka raaqigi uu akhrinaya waa inuu noqdo qadar macna dhamaystiran sameeynaya tusaale waxaan dhageystay وانا عجوز وانا عجوز وانا عجوز وانا عجوز سو ku celcelinay وانا عجوز bal adigu macnaa anigu odaybanahay هذا ليس بقرآن وإن قرآنك هذه قيب آيات كمية الآخرين أيوه قيب تاسي معنا ما يستر وين الجوديسو وآية تسينيسو
markaasa waxa ka sii daran wuxuu xagga dambe ka raaciyay wa ana ajuusun ya umma sibyaan wa ana ajuusun ya umma sibyaan ya umma sibyaan quraanka may ku jirta kuma jirta quraanka waa hadal kale aayad uu qayb ka soo qaaday iyo hadal isagu sida uu dhigaayo jin qofkan ku jira uu la hadlayo labadiiba isku xidhmaaya deetana maxaa soo baxaya waxaan quraan ahayn baa meesha ka soo baxaya waayo waxa kamida mukhalafaadka sharciga ee ka muuqda dumarka ajnabiga ka ah in xaaskiisina ay maxaarimtiisina aan ahayn ee wadaadkaasi uu taataabanayo taasina mid qarsoon maaha fariyarada isagoo hayana waad arki kartaa gacmaha isagoo sidaa u hayana waad arki kartaa cunaha isagoo ku dhaganna waad arki kartaa وهذا لا يجوز والذنب أرنت نوع عصي حديث النبي عليه الصلاة والسلام خلاف سن النبي وحول عليه الصلاة والسلام سوى طبراني أوريي لأن يطعن في رأس أحدكم بمخيط من حديد خير له من أن تمس يده يد امرأة لا تحل له وحديث النبي عليه الصلاة